السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحرر ماتنا كهالله infection كودا عكاد مرينكا infection كودا عكاد مرينكا وحرر قوي على منو بعكريهم infection كودا عكاد مرينكا قيمتي سخوسة infection كودا عكاد مرينكا قيمتي سعيد مركاد مرينكا وحيد كوين حبنا أسكتين محاكم إذا وحاكم إذا وحلو يقارن كذا يوتيوبوين كذا مرتو إياه وحلو يقارن كذا هيستا marka intaas ay waxa loo yaqaanaa kaadamareyn marka Soomaalida cudurkan waxa loo yaqaanaa infection laakiin magaca dhabta ah waxa loo yaqaanaa urinary tract infection okay su'aasha isweydiinta gudaha waxa ah maxaa horta cudurkan sababa cudurkan waxa loo yaqaanaa bacteria nooca ugu badan ee sababa waxa loo yaqaanaa Escherichia coli waxyaabaha badan ay sababa waxa kamid ah nadaafad la'aanta sida for example in macnaha saxarada iyo kaadida oo kale hal mar la isla dhaqo qofka uu soo galo kale Soomaalida u badan yihiin in saxarada iyo kaadida hal mar la dhaqo saas darteed marka saxarada meesha soo marto oo hadana kaadida meesha ay imaado waxa ka dhalanaysa in saxarada qayb kamid ah bacteria ku jirtay inay raacdo tubooyinka kaadimareenka kadibna ay gaarto ilaa iyo kaliyaha waxyaabaha Soomaalida isweydiinayaan hadda kuwii daawanaya isweydiinaya waxa kamid ah calaamadaha lagu garan karo qofka cudurkan ku dhaco waxa lagu arkaa sidaan hore ugu kala qaybinay qofka hadii infection ugu dhaco qaybta hoose ee kaadimareenka waxa lagu arki karaa in uu dareemo in kaadida ay gubayso in uu dareemo in caloosha qaybta ugu hooseysa ama Soomaalida ay u taqaan qaska inuu xanuuno waxyaabaha kale lagu arki karo waxa kamid ah dhabar xanuun oo kale qofku soo arki kariyaa waxa kale kamid ah in qofku uu macnaha musqusha ku laabto asigoon kaadihin oo markuu musqusha tago oo macnaha dareemo in aysan kaadi badan uusan dhigin oo macnaha sababta uu dareemayaa in meesha infection ku dhacay qaybta hoose waxa gubaysa inta yar kaadi soo gashay intaas yar wuxuu u maleeyaa kaadi badan inay hayso sidaas darteed ayuu musqusha ugu laabanaya haddii ay infection uu qofkaas iska daawi waayo oo qaybta hoose ku dhacdo oo iska daawi waayo ama dhaqtar oo la tacaali waayo maxaa ka dhalanaya infectionkaas wuxuu sii gaarayaa tubooyinka sare ee isku xiriiriya kaadi heesta iyo kaliyaha marka kadib markay kaliyaha gaaraan qofka calaamada ay isku arkayaan Soomaalida waxay dhahaan fanqalaha ayaa laga hayaa ama dhabarka ay xanuunayaan marka fanqalaha waxa ku jira kaliyaha that's why macnaha kaliyaha macnaha infectionka wuxuu gaaray kaliyaha ayuu gaaray waxa kale oo isku arki kartaa inuu kaliyaha gaaro qandho qofka waxa uu arki karaa in uu fanqalaha xanuunayo inuu qandho lagu arko iyo waxa uu arki karaa wax loo yaqaano dhabar xanuun iyo lalabo iyo matag intaas macnaha waxa lagu kartaa infection wuxuu gaaray kaliyaha intaas isku aragtay macnaha hadii infection uu joogo qaybta hoose sida kaadi heesta iyo tubada soo saartay kaadida markaas waa la tacaali kartaa fadlan markaas la xiriir dhakhtar waxyaabaha hadda ay suugaysaan idin rabo inaad ku caygeliya ayaa waxa ah hadii aan calaamadahan isku arko maxaa ila gudboon aan sameeyaa okay waxaa sameyn kartaa inaad dhakhtar ula xiriirto oo daawooyinka lagu soo qoray si dhameystiran aad u qaadato laakiin Soomaalida badanaa waxay tagaan farmashiya ay tagaan cirbadooyin ayaa lagu soo qoraa marka cirbadaha waxaa loo qoraa oo kaliya waxay ku xiran tahay heerka uu gaarsiisan yahay infectionkaaga laakiin dadka farmashiyaha jooga macnaha daawooyinka si ugu socdaan ayaa waxay u sameeyaan inay cirbadooyin ku qoraan oo hadhownaadina kaliyahaaga sii dhaawacaan marka dhibaatadaas waxaa mas'uul ka ah idinkana mas'uul baa ka tihiin dadka farmashiyaha u furan oo ganacsigana mas'uul way ka yihiin waxa ugu muhiimsan loo baahan yahay inta UTI ama infectionka uu soo dhicin ka hor sidee baan ugu hortagaa horta infectionkan qaabka lagu hortago waxay ku xiran tahay waxay ku badan tahay dadka isqaba ama ninka xaaska ah iyo gabadha la qabo marka hadii oo cudurka dadkaas uu ku badan yahay wuxuu ku faafaa isku taga andaad isku tagaasi waxa ku faafi kara infectionka kaadimareenka marka qaabkii ayaad ugu hortagaysaa markii hadaa xaas tahay ama xaasla tahay hadii aad sameystaan isku tag fadlan isla markiiba waa inaad tagtaa musqusha si aad u soo macnaha aadna u soo kaadiso sababtoo ah kaadadaasi waxay ka saacidaysaa in infectionkii joogay qaybta hore ee tubada in ay dhaqdo oo macnaha bacteriadii ay hore u raacdo kaadidii kadibna musqusha ku dhacdo laakiin balse hadaad iska sii seexato waxaa suurtagal ah in bacteriadii ay ku faafto kaadimareenkaaga waxa ugu muhiimsan ee lagu hortagayaa waxa kamid ah inaad cabto biyo badan biyaha sababtoo aniga biyaha waxaan u isticmaalnaa nadaafad samahan marka
بايا ما دام نظافة أصلاً أنا ويلش أقول أقرأ عم ركوا أقرأ محاك كودي ناكليها القرقو sababtoo ah infectionkan waxaa laga yaabaa dhibaatooyin fara badan inuu ku kaysto oo ah in keliyahaagi ay failgaroobaan ama aysan shaqaynin haddii keliyaha aysan shaqaynin waxay ka dhigan tahay in mar walba u baahan doonto in keliyahaaga lagu dhaqo sida hadda badan ay haysato dadka badanaa ee qaba sokorta iyo wuxuu ahaa dhiigkarkane wuxuu ahaa infectionka wuu ku badan yahay marka fadlan biyo badan haddaa cabto waxaa dhaqmaya kelyahaaga kaadi mareenadaadii iyo wuxuu ahaa wax loo yaqaano kaadi heestaadii way dhaqmayaan please biyo badan hal cabo oo nadiif ah waxa kale ugu muhiimsanaya waxaa ka mid ah in wuxuu ahaa daawooyinka lagu soo qoray si loogu talagalay qaado Soomaalida badan waxay u badan yihiin daawooyinka markay isticmaalaan ay dareemaan in calaamadihii uu ka yaraaday daawooyinka iska joojiyaan aan dan hadda dib ay u soo bilowdaan okay mar daawooyinka lagu soo qoray si oo dhakhtarku ku soo qoray sida loogu talagalay uu qaado marka insha Allah ta'ala wuxuu رسولنا صلى الله عليه وسلم يقول النظافة نصف الإيمان. Okay. مربطها إنا كهرتنت infection كذا معينك. Please نظافة هذا كجدال. هدي النظافة هذا في عنتها وinfection كوا كل مسؤول بانكرو. لكن هدي النظافة هذا حنتها infection وأقول وشاي. أنت أنا كسر قبلنا برنامج كيمان تبعي بجد عافماتك. هدي البرنامج كان أوبكتي فضلا بيج كي لايك صار ونصبر أنا شكري هدي الفيديو كذا وتينا فضلا سبسكرايب صار وأنا سنتين